Soomaaliland ayaa war ka soo saartay kulan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay kulankii shalay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku dhexmaray madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliland ayaa sheegtay in kulankaasi uusan ahayn mid khuseeya wadahadallada labada dhinac oo sannadihii u dambeeyey u muuqday kuwa lagu fashilmay in dib loo furo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo arrinkaasi ka hadlayay ayaa ka dhawaajiyay in kulankaasi uu ahaa mid ismacasalaameyn ah keliya, maadaama uu dhammaaday shirkii madaxda ee Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa faahfaahin badanaa ka bixinin waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi, wuxuuna yidhi markii uu dhammaaday shirka madaxda midowda Afrika, madaxda ka qayb gashay oo dhan ayaa ismacasalaameynayay madaxweyne Farmaajana, halkaasi ayuu yimi. Sidaasi ayayna ku kulmeen labada madaxweyne. Warkuna intaasi ayuu ku dhanyahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa galabnimadii Axadii u dhoofay magaalada Addis Ababa xilli halkaasi ay ku sugnaayeen madaxda midowda Afrika oo ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid hore u qorshaysnaa oo uu ka soo shaqeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, inkasta oo aan la ogeyn waxa uu ka tari doono xisadda ka dhexalowsan dowladda federaalka iyo Soomaaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kooban ku sheegtay keliya in kulan uu dhacay ugana mahad celisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo ogaasimay, mana aysan ka bixinin wax faahfaahin oo dheeriya. Warar dheeraada oo meelo kala duwan laga helay ayaa sheegaya in kulankaasi arrimo muhiim ah ay uga wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo la sheegay inaan loogu talagelin in xilligan xaadirka uu kor soo baxo. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaal maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyay dagaalkii maanta ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sheegay in dagaalkaasi ay soo abaabushay dowladda federaalka balse ay fashiliyeen ciidanka amniga, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay dowladda federaalka inay dagaalkaasi soo abaabushay isla markaasina ay ku khalkhalgelinaysay nabadgelyada magaalada Kismaayo oo ay maanta gaadheen xubno ka socday dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayay safiirka u jooga Muqdisho ee Dolan Yamamoto. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xogta abaabulka dagaalkan ay horey u hayeen isla markaasina ay u diyaar garoobeen, sidaasina ay keentay inay iska caabiyaan iyada oo aysan ka soo gaarin wax khasaara ah sida uu sheegay. Sidoo kale ma uusan sheegin wax khasaara oo dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen garabka taabacsan Cabdinaasir Seeraar. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa ku goodiyay in dulqaadkii uu maamulkiisu u hayay xubnaha mucaaradka u dhammaaday wixii hadda ka dambeeyana aan la isla sii joogi doonin magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay safarkii ay maanta Kismaayo ku tageen taliyaha howlgalka Africom Stephen Tosen iyo safiirka Maraykanka oo fadhiya Soomaaliya Dolan Yamamoto. Waxa uuna sheegay in arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay ay ku saabsanaayeen dhanka ammaanka, si nabad ahna ay galabta Jubbaland uga soo laabteen. Sidoo kale Cabdinaasir Seeraar oo ah hogaamiye garab ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo dad la sheegay inay isaga taabacsanaayeen. Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu maalmihii dhowaa ku goodinayay in dulqaadkii ka dhammaaday magaaladan aysan wada joogi doonin, qolo siyaasad ahaan ka soo horjeeda, maantana uu dagaalkana ku soo abaabulay sida uu hadalka u dhigay. Cabdinaasir Seeraar oo waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in lagu soo weeraray guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, isaga oo xusay in magaaladu maanta ay bandow ahayd. Xaafadii aan magaalada ka degan ayaa laygu soo weeraray oo ciidanka Axmed Madoobe ayaa dagaal igu soo qaaday, mudooyinkana dagaalka waa nagu hayeen oo dulqaadka ayaa naga dhammaaday, ayuu ku hayay. Waayahan habeen hore ayuu Nairobi ka yimid, saraakiisha ayuu shiriyay
waxa uuna ku amray in magaaladana laga bixiyo ayuu yiri Cabdinaasir Seraara. Seraara ayaa sheegay inuu jeedka Kismaayo u joogo uu yahay in doorasho xalaal ah halkaas lagu qabto isagoo madaxweyne Axmed Madobe ku eedeeyay si uu u burburiyay rabitaankooda in uu adeegsado awoodtaasina aysan aqbali doonin sida uu sheegay. Annaga cid xoog nagu dowladayn karta ma jirto, Axmedna in isaga oo dana gaara ku gaaray ayuu rabaa inuu dadkana iska laayo. Waan uga digayaa falaalka uu samaynayo wanaagu hadduu wax tari waayay, annagu qaabka loola tacaamula waan naqaanaa, ayuu hadalkiisaasi raaciyay Cabdinaasir Seraara. ugu dambeyntii Seraara ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii maanta joojintiisa ay ka qayb qaateen isaga iyo odayaal kale, khasaaraha ka dhashayna aan ilaa iyo hadda wax qiimeyn aan lagu samaynin. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay inuu qaaday tallaabadii ugu muhiimsanayd ee khusaysa dhinaca ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. madaxweynaha ayaa yidhi waa tallaabadii ugu muhiimsanayd ee aan ku saxayno hannaanka dib u dhiska ciidanka xoogga Soomaaliyeed. warka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay tallaabo muhiima oo ay sheegeen inuu madaxweynuhu maanta qaaday isaga oo uu barbar socdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. dhawaanahan ma aysan soo muuqan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo shaqo si wada jira u qabanaya, balse maanta ayaa la arkay iyaga oo isgarab socda isla markaasina baaritaan ku sameynaya diiwaangelinta ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. warka kasoo baxay Finland Soomaaliya ayaa waxa uu qoraa sida tan: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa kormeeray xarunta tirakoobka ciidanka qalabka sida oo lagu soo gabagabeeyey howlihii la xidhiidhay ururinta xogta iyo diyaarinta diiwaanka ciidanka. madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habaynta ciidanka qalabka sida sidaasi oo aas-aas u ah dowladnimada dalkeenna iyo in guul degdega laga gaaro dagaalka lagaga sifaynayo dalka argagixisada ku nool. la yaab waxaa igu noqotay markii aan tagay wasaaradda gaashaandhigga in aysan ciidanku lahayn gal xogeed ama fayle, xitaa saraakiisha iyo taliyayaashii. taasi ayaa noqotay tallaabadii ugu muhiimsanayd ee aan ku saxayno hannaanka dib u dhiska ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo loo soo bandhigay tusmooyin ka mid ah diiwaanka xogta ciidanka ayaa daalacday gal anshaxeedka aqoonta xaqsiinta iyo hannaanka dallacsiinta ee ciidanka. madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyay guddiga hawshan qabatay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo garab socday isla markaasi guddigaasi oo ka kooban wasaaradda gaashaandhigga, talisyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida wasaaradda maaliyadda, khubaro iyo la taliyayaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. ayuu sheegay inuu madaxweynuhu maanta la kulmay isla markaasina uu qiimeyn rasmi ah ku sameeyey. warkani ka soo baxay Finland Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu arkay waxyaabo badan oo uu aada ugu bogaya oo la sameeyey intii ay socotay diiwaangelinta iyo fayl u samaynta ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed sida taliyayaasha iyo weliba dhammaan xaqsiinta ciidanka oo kale iyo arrimo kale oo muhiim ah sida uu madaxweynuhu sheegay. madaxweynaha ayaa sheegay inuu meesha ku arkay arrimo uu aada ula yaabay kuwaasi oo uu moodahayay inay horey looga gudbay, balse tallaabadan hadda guddiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaruhu ay qaadeen ayuu sheegay inay tahay mid lagaga bogsaday wax kasta oo horay isugu sii dhexdadsanaa. iska hor imaad u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa siyaasi Cabdinaasir Seraar oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkani uu yimid kadib markii taageerayaasha Cabdinaasir Seraar ay bilaabeen bannaan bax ka dhana, hase yeeshee waxaa rasaas furay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo doonayay inuu dibadbaxaasi joojiyo. bannaanbaxayaasha oo haween u badnaa ayaa ku qaylinayay halku dhegyo liddi ku ah maamulka Jubbaland, taasi oo aada moodo in lagu diidan yahay kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo waftiga uu hogaaminayo safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya Dolan Yamamoto.
ciidan u daacad ah cabdinaasir seeraar maax af hayeenkii hore ee maamulka jubbaland oo hareer socday bannaanbaxayaasha ayaa iska hor imaa toosa la galay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee jubbaland. iska hor imaadkani oo muddo 40 daqiiqo ah ka socday xaafadda farjanno ayaan ku fidin qaybaha kale ee magaalada kismaayo. ciidamada jubbaland ayaa u muuqda in ay hadda ka itaal roonaadeen maleeshiyaadkii cabdinaasir seera isla markaasina ay fashiliyeen bannaanbaxayaashii wadooyinka isugu soo saaray. dhanka kale warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska hor imaadkan. wararka qaar waxay sheegayaan in 3 qof ay ku dhaawacantay oo 2 kamida ay dumar yihiin halka mid kalena uu yahay askari ka tirsan ciidamada jubbaland. wararka kalena waxay sheegayaan in 1 qof uu ku dhintay 2 kalena ay ku dhaawacantay. ilaa iyo hadda si rasmi ah khasaarahaasi looma soo dhammaystirin. wariyayaasha magaalada kismaayo ayaa soo sheegaya in khasaaraha uu ka badan karo faahfaahin hor udhaca ah ee iminka la helayo. si kastaba ha ahaatee, bannaanbaxyadani lagu hakiyay magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay abaabulkeeda lahay dowladda dhexe, balse arrintaasi caddeyn rasmi ah looma hayo. sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Dolan Yamamoto ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose halkaasi oo uu wadahadal la kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. yamamoto ayaa safarkani waxaa ku weheliyay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika Stephen Tosid iyo xubno kale. wararka ayaa sheegaya in wafdiga uu hogaaminayo safiirka Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya Axmed Madobe ay kala hadleen xaaladda cakiran ee Jubbaland, gaar ahaan xisadda maamulkaasi kala dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in 2 dhinac ay ka wada arrinsadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Jubbooyinka. ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyay inkastoo iska hor imaad kooban uu maanta dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa kale oo daacad u ah cabdinaasir seeraar. safarka yamamoto ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ay ka socdaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. dhanka kale Jubbaland ayaa iyaduna war ka soo saartay xisadda ka aloosan gobolka Gedo, iyadoo weli xisad xoogani ay ka taagan tahay degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo. ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadashay dowlad goboleedka Jubbaland oo haatan si weyn ay isugu hayaan dowladda dhexe gobolkaasi. Corneil Cabaas Ibrahim Gurey oo kamid a saraakiisha maamulkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in dagaal u dhexeeya 2 ciidan uu ka dhaco halkaasi. sidoo kale sargaalkani ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamadii la dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab ay dhufeysay iyagu isugu jiraan halkii la rabay inay cadowga ka difaacaan guud ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Gurey ayaa carabka ku dhuftay in la isku hayo arrimo siyaasadeed, isla markaasina uu rajaynayo in laga gudbi doono si wada jirana loo wajahi doono dagaalka keliya ee saxda ee Al-Shabaab. waxaa wax laga xumaada ay tahay in ciidanka Al-Shabaab la dagaalami lahaa ay dhufeysay iyagu isugu jiraan, taasina sababteedu waa arrimo siyaasadeed, waxaana rajaynayaa in laga bixi doono si cadowga loo wajaho, ayuu yidhi Corneil Cabaas Gurey. ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka darawishta Jubbaland iyo kuwa dowladda looga baahan yahay inay iska kaashadaan si gobolka looga saaro qaybaha ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Corneil Cabaas Ibrahim Gurey oo kamid a saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamo la sheegay inay badan yihiin oo uu wato ayaa shalay gaaray dureedka degmada Balad Xawe oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeeda. xisadda ayaa sii xoogaysatay kadib markii ciidamada dowladda ay dhowaan la geeyay gobolka Gedo la wareegeen degmooyinka Doolo iyo Balad Xawe ee gobolka Gedo. dhanka kale dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in 7 toddobaad ee kadib uu bilowday qayb ka mid ah kaalmihii dhaqaale ee ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo horey loo hakiyay. qoraalka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi dowladda Maraykanka waxay dib u bilowday 7 toddobaadkani inay caawimaad amni oo toosa ay siiso cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la taageerayo howlgallada ka hortaga argagixisada ee ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka
shabeellada hoose dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay ammaanayso tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya si loo horumariyo maamulka maaliyadda ciidamada xoogga dalka, taasi oo qayb ka ah isbeddelka lagu sameeyey hay-adaha dowliga ee dalka. Tani waxa ay Mareykanka siinaysaa kalsooni dheeriya oo ku aadan habka la xisaabtanka ee khayraadka. Deeq-bixiyeyaasha ayaa lagu yidhi qoraalkani dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii wado in ahmiyad ay siiso isbeddelada amniga oo ay ku jiraan maaraynta hantida, taasi oo qayb ka ah la yiri dadaalada lagu dhisayo ciidamo awood iyo xirfad leh lalana xisaabtami karo. Iyadoo isbeddelada socda ee ciidamada xoogga ay muhiim yihiin, Mareykanka waxa uu sii wadi doonaa in ay taageeraan keliya howlgallada diiradda lagu saarayo ka adkaanta ururada argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Mareykanka ayaa dhinaca kale carabka ku adkeeyay in muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Waxaa intaasi dheer, dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa tallaabo u muhiim ah dib u aas-aasidda dowladnimada ammaanka iyo baraaraha ay gaadhaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliland ayaa warka soo saartay kulan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay kulankii shalay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Itoobiya ku dhexmaray madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliland ayaa sheegtay in kulankaasi uusan ahayn mid quseeya wadahadallada labada dhinac oo sannadihii u dambeeyey u muuqday kuwa lagu fashilmay in dib loo furo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo arrinkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyay in kulankaasi uu ahaa mid ismacasalaameyn ah keliya, maadaama uu dhammaaday shirkii madaxda ee Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa faahfaahin badanaa ka bixinin waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi, wuxuuna yidhi markii uu dhammaaday shirka madaxda midowga Afrika, madaxda ka qayb gashay oo dhan ayaa ismacasalaameynayay madaxweyne Farmaajana, halkaasi ayuu yimi. Sidaasi ayayna ku kulmeen labada madaxweyne. Warkuna intaasi ayuu ku dhanyahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland. madaxweynaha Soomaaliland ayaa galabnimadii Axaddii u dhoofay magaalada Addis Ababa xilli halkaasi ay ku sugnaayeen madaxda midowga Afrika oo ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. kulanka Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid hore u qorshaysnaa oo uu ka soo shaqeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, inkasta oo aan la ogeyn waxa uu ka tari doono xisadda ka dhexalowsan dowladda federaalka iyo Soomaaliland. madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kooban ku sheegtay keliya in kulan uu dhacay ugana mahad celisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo ogaasimay, mana aysan ka bixinin wax faahfaahin oo dheeriya. warar dheeraad oo meelo kala duwan laga helay ayaa sheegaya in kulankaasi arrimo muhiim ah ay uga wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo la sheegay inaan loogu talagelin in xilligan xaadirka uu kor soo baxo.